waxaan rabaa inaan runtii ka mahadceliyo soo dhaweynta runtii aadka u sarreysa iyo marxabaynta iyo ahalnimada qalbiga ah aad nagu soo dhaweyseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan ka mahadcelinaynaa runtii soo dhaweyntaas annagoo rumaysan in ay noqonayso mid sii xoojisa cilaaqaadka dhinac kasta leh ee nagala dhexeeya shacabka iyo dowladda aan walaalaha nahay ee reer Jibuuti, hadday noqoto dhinaca amniga, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, haddii ay noqoto dhinaca socialka ee culture-ka iyo arrimaha bulshada. Intaba waxaan rajaynaynaa insha allah in ay kor u qaado ee booqashadani iyadoo sii jirtay markii horeba inay sii xoojiso. Booqashadani waxay ka askumatay sida uu prime ministerku sheegay walaalkay safarkii ama is-araggii aan isku aragnay Tunis, markaas oo uu prime ministerkuna u marti qaaday inaan imaano dalkanagii labaad ee Jibuuti. Maanta in ilaahayna keenay waa ku faraxsannahay. Runtii Jibuuti waa meeshii lagu abuuray jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, laga soo bilaabo carta xilligaas ilaa maalinka maantaana hiil iyo hooba la garab taagnayd si ay dowladdaasi ku hirgeli lahayd ee ay cagaheeda ugu istaagi lahayd. Waxaad runtii dhinac kasta ayaad ku garab istaagteen, hadday noqoto dhinaca amniga, hiil walaal baad joogood ogtihiin, dhinaca siyaasadda oo mar walba taageeradeedu ay daba taagan tahay, iyo dhinaca kaalmooyinka kale ee faraha badan oo ay ugu dambaysay midaan rabo inaan aad uga mahadceliyo runtii musiibadii ugu dambaysay ee ka dhacday, sida aad u soo gurmateen iyo hiil walaalnimadii oo haddana foom kale ku yimid. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waan idinka mahadcelinaynaa runtii gurmadkaas oo ilaa hadda shaqaynaya, oo dhakhaatiirtii iyo dawadii iyo intaba walaalahood ay la garab joogaan oo la dhex joogaan. Aad iyo aad baad mar kale ayaan idinka mahadcelinaynaa hawshaas. Iskaashigeenna insha allah wuu xoogaysanayaa, midka amniga, midka dhaqaalaha, iyo midka aad hadda ka hadashay mudane prime minister oo ah arrimaha hadda taagan ee droughtska iyo environmentiga, hadda dhibaatada climate change-ka iyo dhibaatada adduunka ka jirta waa ognahay. Labadii madaxweyneba waxay joogaan Sharmasheekh. Hawsha ay u joogaanna, caalamkuna u joogana waa hawshaas. Waxaan rajaynayaa innaga oo dhulkeennu uu runtii isku mid yahay oo aada isugu eg, inaynu ka wada hawlgeli doono sidii aan uga hortegi lahayn in climate change-kaasi uu saameyn tu hadda inagu sameeyey ka badan inagu sameeyo, iyo sidaan resilience u abuuri lahayn iyo in laga soo kabto.